ciidamada xooga dalka Soomaaliyeeda, gaar ahaan ururka sagaalaad guutada 18aad ee kumaandooska gorgora, ayaa howlgal la qorsheysan kana dhana Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ay sheegeen inay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada ayaa howlgalka waxa ay si gaar ah uga fuliyeen tuulada Sabiyo oo ka tirsan deegaanka Basre ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha guutada 18aad ee kumaandooska gorgor, Gaashaanle Bashiir Cumar, oo howlgalkani hogaaminaya, ayaa sheegay intii ciidamada howlgalka ay sameynayeen inay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay burburiyeen maxkamada ay dadka lacag uga qaadi jireen Al-Shabaab oo ku taalla deegaanka Basre ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ayaa waxa uu sheegaya in ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ilaa inta laga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada dalka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa inta badan waxa uu ka mid yahay gobolka Shabeellaha Hoose, gobollada ay ku xoogan yihiin oo ay maxkamadaha ku leeyihiin, halkaasi oo dhowr jeer oo hore ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen howlgallo ayna sheegeen inay ku burburiyeen maxkamadaha halkaasi ay ku lahaayeen, sidoo kalena xubno ay ku dileen. Mariin Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho.